wasiirada wasaaradaha difaaca ee dalalka Kenya iyo Mareykanka ayaa shiray kaga arisanayaan arrimaha iskaashiga amniga ku yeeshay caasimadda Mareykanka Washington. Kulankan ayaa daba socday heshiis ay kala saxeexdeen labada dhinac bishii September ee la soo dhaafay, kaasoo dhigaya iskaashiga difaaca ee 5 sano ee soo socota ee labada dal. Xogayaha difaaca ee Mareykanka ayaa iftiimiyay muhiimadda iskaashiga amniga ee ay wadaagaan Mareykanka iyo Kenya, isagoo si diiran ugu soo dhaweeyay xarunta Pentagonka. Dhigiisa Kenya wasiir Aadan Barre Ducaale xogaya Austin ayaa sheegay in Kenya ay muddo dheer ahayd mid ka mid ah saaxiibada amniga ugu muhiimsan Afrika. Waxaa intaasi ku daray in taageerada iyo iskaashiga Kenya ee howlgalka midowga Afrika iyo nabadaynta Soomaaliya ay muhiim u tahay xasiloonida gobolka iyo kahortagga Al-Shabaab. Wasiirka difaaca ee Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ku celceliyay muhiimadda iskaashiga nabadda, waxaana uu sheegay in xidhiidhka labada dal uu ku salaysan yahay mabaadii is-aaminaadda, ixtiraamka iyo ujeedooyinka difaaca guud. Wasiir Ducaale ayaa dhankiisa ballan qaaday in Kenya ay sii wadi doonto taageerada iyo dadaalada uu Mareykanku hormuudka ka yahay ee lagu xoojinayo ammaanka badda cas iyo taageerada dagaalka oo dalka Ukraine ay kula jirto dalweynaha Ruushka. Cabdirasaaq Ismaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV.